Hoyala yey hoya la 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 y
been laguma tooqay runtaan bigil ka saaraye mbogga hoose iyo laabtanay badii jiiftaye baxsanowga hayriyo cilmaan baha wadaagnaye bashir iyo sidii caynaban baa war leeyahaye barti tarabiya qow dhanbaan beegsa leeyahaye baawarkii xayaan leeyihiyo biligii laanjeer ubaydkii faarax nuur iyo aflow way bannaan yahaye raggi bahalku waa hiba alle biliga loo siiyey ayinkastoy boqoleen kuwan badii uu soo sheegay boqorkaanu barine jannada lagu barwaaqaye darshuru dihii buuxiyaa galay bartoodii afartaa sidii booba dhacay ma isku wada beegay bursad iyo xariir iyo sidii barihii gaaroodii barti fiira iyo caaqal yare baalkamaan marine ma bayaan shaybaydgaabku wuu kala bargooyay ma bayaan shaybaydgaabku wuu kala bargooyay bayd kale na wuu ku hadhe bogo odhaahday farduhuba bidhaantiyo ka siman bayga iyo muuqe barqa kulul haddii loo ballamo boga ardaageeda kala bixi baxdowgiiyo biddaha budul ka raacaye aniguna baroorkan wataa boqon yar weeyaan mar haddaan bilaawihi tognaa midigta boobsiiyo bunduqaan sifeeyeen wax badan boodhka ka ilaashay iyo booshkanaan geejiye buuxay weligiiba halkaan ulaa boqolaana waa boqol kuno mayl beledkaanu naal iyo dhulku eebanagu beeray bartamaa hargeysiyo berbera badaaha guudkooda batalaale booldheri halkii loo buddhiga iilka badhan ceeri gaabiyo ilaa beledka laascaano burcay iyo biyii caynabiyo weliba buu hoodle beeshay dagaashaa mataal wabarti abuud beeshay dagaashaa mataal wabarti abuudi buuda ma hollin ceel baxay amaba badhaaha ay qaataa laf buriyo abaaxado ilaa baarta laga gaadho babacyada awaar iyo daroor rabaso baashiisa xarshino barwaaqaaba lagu badhaadhay xarshino barwaaqaaba lagu badhaadhaye bustaanada wajaal iyo diliyo booramiyo awdal bartankumaba soo koobi karo baaxaddaan degee bartankumaba soo koobi karo baaxaddaan degee boqolaal kalaa ii hadhiyo bandarro waaweyne somalilan baa warkiyo biliigu wow gaare anigoo kitaab baalcasiyo boqoradii meedle ictiraafkan baa dari sidaan igu bannaanayne dalkaygana abaar baa xadlo ba'aan la soo sheegye boqolaal kumbuu doonayaa baanka loo dhigaye bulshadii idii way oo mantee biyaha loo siiyo bulshadii idii way oo mantee biyaha loo siiyo.